هذا واحد سلام يا مدعوينات شفت لي سوماليلاند مدعوينه شعب كوي كدونيا اليوم متى إلهي ودلما كدونيسا تلوده وستلوي ودركي wax qaynaya ma jiraan laakiin labada sanadood waxaad moodaa xaaladii waddanka inay turtamo wax ka bedesho dhawaan ayuun baahayd markii golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kordhiyeen muddo 2 sano ah sidoo kale iyaguna ay kororshadeen 5 sano si darteed dadweynaha ku dhaqan caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa telefishinka caalamiga Arog TV uu mikrofoonka la dhex qaaday isagoo wax ka weydiinaya labada muddo kororsan ay sameysteen golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland iyo tan ay u kordhiyeen madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa waa arrimahaasi ka hadlaya waa kuwan qodobka labaad guurtidu iyadu waa wax kama jiraanba midda kale guurtida waxaanu doonaynaa muddo badan bay fadhiyaan waa retire qaar badan sariiraha saaran yihiin qaar waa doobeen suuqa hadda markaad ku aragto waad yaayso waa 9 jiro waxa weeye isbedel baan rabnaa waliba arinta guurtida haddaanu qabaa'ilka guurtida wax kula aanu nahay diyaar hadda waxaanu naagaano Hargeysa u joognaa inaanu xubnaha iyagii bedelano saasaan cidna arinta ka yeeli mayno arintaas waxa weeye arinta waa isbedel baan doonaynaa isbedelna waa inaanu sameeyno rabnaa wallahi dabada kordhintu anigu waxaan arkaa khalad waxaan arkaa qof bini aadan oo isagu kursi fadhiya oo isu kordhinaya inay tahay aan maqbuul ahayn wax de adduunka dhacaan ahayn waxa weeye ana kursiga fadhiya ana isu kordhinada lagu suldaan baan ahay 20 sano 50 sano ahaanaya hadaan 100 sano inta dhimanayo suldaan ahaanaya maqbuul noqon mayso ana isu kordhinaya mar walba ama wasiir baan oo waxaan maaligu maqbuul uma arko taa waxaan arkaa isku dir dadka dalku xal buu u baahan yahay waxa weeye dalku xal iyo heshiis buu u baahan yahay iyo ka fikir sax ah haddii ay kordhiyeen qoliyaha kale ha u kordhiyeen si dalku halka u fariisto dalku amadaas wallahi guurtu hadda ay korsatay oo sharciga gacanta ku hayso aan Soomaaliland sharci kale lahayn adeer xusbiyadana ha u kordhiyeen uradana ha walaaleente assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wallahi waxaan arkaa haddii aan la samayntaa xal bay ahayd xal bay noqotay way sababtaa wala isku daadan lahaa dadku inuu isku daato ma fiicna waa in xal la sameeyaa waayo haddii la isku daato maanta dib uma baahnin dadkuna dhul uma baahna dadkuna dhul dibta uma baahna marka waxay taas aniga weyla hagaagsan tahay ninkaas go'aanka ay marowsade ay habayeen waa nidaam wanaagsan ayay ila tahay laakiin xagga muddo kordhinta labada sanadood ee loo kordhiyo madaxweynaha taasina waa loo kordhin karaa madaxweynaha labada sano kuwii horeba waa loo kordhinayay marka madaxweynaha waa loo kordhin karaa laakiin waxa mushkilada golaha guurtida 5 sano kororsanay isagu jeebka kuma haysto waa 2 sano inuu yiraahdo madaxweynaha markay dego taasaa saasay sax ku tahay ta kale waxa leeyahay qolada mucaaradka dadka hadda imika qaylinayo war sheekada waa la kala bedelay filankaas waa dhacay waa dhamaad هذا واحد سلام يا مدعوينات شفت لي سوماليلاند مدعوينه شعب كوي كدونيا اليوم متى إلهي ودلما كدونيسا ما كان كرسيga ka degin 20 sano oo kursiga ku fadhi madaxweyne cid waxa ka qaadi kartaa ma jiraan way baal hoofteenayaan cid ku dhici kartaa ma jirto 20 sano hay oo kursiga ku fadhi bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u arkaa golaha guurtidu meesha waxay ka dhigteen boqortooyo xukuumaddiina waxay doonayeen inay boqortooyo ka dhigaan ama dalku boqortooyo ha noqdo ama dal doorasho la qabto wixii lagu heshiiyey almuslimuuna calaa shuruudihim weeye wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in ay 5 sanaba mar madaxweynaha la doorto haddii ay iyagu boqortooyo noqdeen dalkana boqortooyaha laga dhawaaqo assalaamu calaykum bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore aad ayaan soo dhaweynayaa telefishinka Arog haddii aan ka hadlo doorashada ay sameeyeen muddo kordhinta ay sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u arkaa sax wax arrin dalkeena ku cusubna ma aha hore waa lagu soo sameyn jiray madaxweynaha ka horreeyay waa la soo kordhin jiray maadaama komishinka doorashooyinka qaranka ay sheegaan inaan doorashada qaban karin sax ayaan u arkaa in 2 sano ay kordhiyeen laakiin waxaan ku sidirsan lahaa 2 sano ay kordhiyeen in lagu qabto doorashada ururada si ay u soo baxaan xusbiyo diyaar u ah doorasho oo dalka lagu haleyn karo taay haddii ku noqdo golaha guurtida korsadaan sax maaha muddo 20 sano ka badan ay fadhiyeen meesha dhexaltooy maaha odayaasha meesha la dhaafiyaan leh khayr u rajeynaya muddo kordhinta ay sameysteen golaha guurtida waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u khaldan baan u arkaa
waayo iyagaba bukooradii marka dirqi ugu kutukubayeen nimankaasi aad bay retire u noqdeen qofka bilaadankan limit iyo wuxuu leeyahay xilli uu tamaryo marka nimankaasi la bedelo ayaa aad iyo aad uga axan kulaan u doonaynaa marka waa sharci darro baan leenahay inay meeshaas ka sii fadhiyaan odayaashaas retire ka noqday midda kordhinta dee haddii laga maarmi waayo waa la kordhinaya waa haddii laga maarmi waayo oo dalku siyaasad adag galo oo dhibaato imanayso waa la kordhinayaa cid kasta baa loo kordhiyey weli waxaan sheegayaa dhallinyarada reer somalilan ee dadka qabiilaynaysa ee ka hadlaysa muxuu ahaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa maya waxaan kale muxuu ahaa tiktokka iyo media wax dhigaysa ee madaxda caayaysa madaxda yaan la caayin ha la xishoodo qabiilaysiga la iska daayo waxaan yari waa iska dhammaanayaan waxa weeye nin macaaraya nin maxaafidan in kastaaba ciddiisu taasisto laakiin dhibtaa la iska daayay caydiya aflagaadada hablaha la caayay madaxda la caayay laga daayay cayda baan leeyahay lagu dhaqayay waxaan u arkaa tixgelin madaxweynaha iyo golaha guurtidu waxa weeyaan waa hogaamiyayaashii waddanka dadkii u soo halgamayna waa ka mid dadkii u soo gubtay u soo dhibtooday soo gaajoodayna waa ka midoo iyagaa ka koowa golaha guurtidu haddaanu maanta jirin oonu ina dhex joogin waxba inooma kala socdeen ummadda aad arkaysa madaxa isla wada gelaysa reer hebel baana iyo reer ficiis baana sidaasaa madaxa la isula geli lahaa golaha guurtidu uu ku maadsanyay muddo kordhintuu kordhistay iyo tuu madaxweynaha u kordhiyeyba taasna waxaa ku jira waddanka ilaalintiisa iyo ummaddan u dhalatay waddanka waa ilaalinayo dhowaan ayuunba ahayd markii golaha guurtida jamhuuriyadda somalilan ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha qaranka somalilan mudane muuse biixi cabdi sidoo kale golaha guurtida jamhuuriyadda somalilan ayaa iyaguna kororsaday muddo 5 sano ah isla markaasina muddo kordhintaasi ku darsaday waxay sidoo kale golaha guurtida jamhuuriyadda somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi ay ugu kordhiyeen 2 sano mar hore ayay ahayd markii komishanka doorashooyinka jamhuuriyadda somalilan ayaguna shaaca ka qaadaan in doorashadii loogu talagalay inay 13 November ee 2022 ay dhacdo aanay waqtigeeda ku qaban karin isla markaasina muddo 9 bilood ay ku diyaarinayaan dhamaanba hawlaha iyo agabka ku baxaya doorashadaasi waa Yaxya Muuse Ibrahim Yaxya Nairobi iyo Fatxi Sandiiq Arab codbaahiyaha caalamiga ee Araq TV Hargeysa.